meeshu saamiyay waa kayn dhan oo dilibaxyo xiran oo aan la soo gelin oo la ma garana wala ma garana waa waxa jira seeran dhan oo looga guray libaxyo seeran libaxyo looga guray haye ee aniga ee inamada ee shaqaalaha ee boqorhaan ilaaliya saddexda nin ee u geysan oo fariskoodi iyo waramadoodi si tan ku raacinaya waa adna faris baan ku dhiibay hawsha haddii ku soo guuleysato inantaydan ku siinay inantaydan ku siinay waa ninkii danin isugu ahaayee waa ibu ku sheekada in maanta ino haya waxa weeye magaceedu wax leenaada bakhayna ma hifulina ma bakhayna ma hifulina ma waa marka waa sheeko waqti hore dhacday oo waqtigii boqortooyada weey nimba intu meel magaalo ka yimid magaalo kale yimid tabta magaalada boqor ba ka tilnay tabta markii magaalada yimid ba suuqaas uga dhaxmaraya ayu kalmada ku celceliyay bakhayna ma hifulina ma bakhayna ma hifulina ma kadibna qaar kamida ilaaliyaashi boqor ka suuqa joogay ayaa waxay ninkii bay maqleen kadib boqorkii wuxuu sheegay ninkii magaalada soo galay le fulina ma hifulina ma igu yeedhay buu waa lagu yeedhay wuxuu fulima tiid bakhayna ma tiid miyaha wuxuu waxaad sameysaa inantaydan ku siinaya hadii waxaan ku dilaad ku guuleysato wuxuu wax jira seeran dhan oo looga guray libaxyo seeranan libaxyo looga guray haye ee aniga ee inamada ee shaqaalaha ee boqorhaan ilaaliya saddexda nin ee u geysan oo fariskoodi iyo waramadoodi si tan ku raacinaya waa adna faris baan ku dhiibay hawsha haddii ku soo guuleysato inantaydan ku siinay inantaydan ku siinay waa ninkii danin isugu ahaayee waa ibu ku halkii baa lagu dhibo meeshii baa la tagay meeshu saamiyay waa kayn dhan oo dilibaxyo xiran oo aan la soo gelin oo lama garana wala ma garana waa kadibna raggii baa isqaybiyay kadibna ninkii baa intuu faraskii dib u fulubu carroosay moodan inuu baqday dhammaantood intay dib wada yaacayn bay una boqor kutubna boqorow ninkii uu baxsada uu carra show markay isqaybiyeen buudooyin waxaa kale kaga soo wareego afar jeho kale ay ka soo galaan dabeeto wada xagga dambe beero waaweyn miyin doox ba ka dambeeya dabeeto albaabku doonayo inuu kasii furo haddii kale way isweeriri way iska hor imanayaan maa xirfad buu ku daray dabeeto xaggii dooxa uu kasoo dhacay maa arkay ninkii dooxa kasii tallaabaya iyaguna waxaa kale u yaacayno si boqor kidhaan boqor ninkuu baxsado uu fulay buu been buu sheegay xaggii dambe buu soo maray xirfad baa laisku dhaafay uu ka qaaday oodun buu ka qaado xaggii kale buu kasoo wareegay raggii buu waayey waramadiisii wixiisun buu dhowrka midhow uga horreeyey ku yara isagiibaa dagaalkiiaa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 
ده حاجة أنا كتلعبين. الباب كني حاجة نوصك علاين وده ركوي أونلاين. ما ده بين تاسك وحيد. تد دقة لبوتي وكل ما. لكن فرصة ما دينا وكانوا ميل دبوسي بني. أي كيا. كيا. نين كيو وادو وحنا لسوق عرسينين ده اللي بحيد قارنا دلي قارنا دعوة قارنا يعين. أي جوبتي بقركي قارك أوصل دروب نين كيو نور يهيو. يين بحصرون ده سواي نين كيو مش جوا أي لوي مدوه لسوق حي بقرك الله كان. بقولك بقى كوي كله كعرض ده مركا عقابي والمحبين توشكتن نينك يوبرتي ده قار كده وعي قار كده تين قار تجين أي الله سهلة نينك سيدي بين سيبسي أكو كرسي ده غير بقولك كم من نقل مركا تسوي تيب كبر ده وحنا نقول جيس هو هذا بخيل مهيدي ما يحصل وحكولي مجالي مجالك بحسن بعد جيس خنتي أنت دونتان كسينا يا سفر كاسان كورا رايا لا غورا غلو لا سوو دوركا عشي كو سيجر تولد نو عانو عسد دك واي ول كينتي بو سيي سيدي بو كو تغي دخدا مو سي سوودو ار كاميد مسكينا با وخي الا بو سيتو كلو ميدو ديبا كوي هادرا نسكا كا سوار بخا واو ديبي و يرا ورايستا هي و غو رما ظروف تسك ديمينه اسك دالا دعايو دي ودان كورو بوقر كورو لا او مكراسا ميل كورو دي واخ لا غو ودا بيليو oo dehatay wax raadsadaan noloshooda ee ragga ka raadsada wax dhacday inuu kolba mid u yeero aad u maxaa tabana saasa aad u maxaa ka qaldan sida kolba ku dariiqada de dhaba socda uu ka soo barbaxay wareysta asagoon kabadi mooyana mid sidan butuulitay boqor kiba tabeeto loo soo safro sa loo sheego lagu riinan taadi nin aad soo siiso noo caasi mu jiraa oo haa tuulada tirta ka ahaa ka warabay buuranta u sitay mid ma sitay lan soo mid sidan buu nooyay ayuu nooyay ma farmalano inaan taadina wataa meel baa la fariisiyay
ركبوا صدر والله ورئيس عبر هم تدي بقى الكوسية ماذا وحنا بخيل ما نهينه أنت سوي سعودي كل بمية ورئيسني يضروف سويقة ورهما وحنا كقبان كريم بكوسيني كير رش ويدير رش ما سيني كير العق ويدير العق بسيني مركا أنا بخيل ما نهين مركو الله بدي شيء كقول استيب بقى ركي تبو سو عسور نكان يو وحنا كور فرس على صوصيو وحنا كور هلسو قلبيو إيه إنها تدخل كمان قول سيا لطريقة خاصة أي كده كان أيه ما ده والله بدي شيء وشيء كده بقى دينك سيدي بمجال دي دي بقول سعلي لطريقة بقر كون نقضي مركو هرنا مسكير وطولير شو هو إسكح معشو مجال دي جميل أيوة نقضي مركو اللي بدأ كلمة دوت بقى كأنه يبقر كلوجي نصيبك على إسكو دافع اللي بدأ كلمة دوت ويكون أسبوع دوت تيب وقتي كهر بين يو حال ما أقوله نينك شيكت جيسين من ولد شابينشري مركا شيكات يعني واحد قصي صح وقتي كهر واحد شري شري جيسي ينفر شيك بدن labadii mar hadduu isku darsaday waxay noqotay inuu hawshii u ka kala horeeyo iyo waliba day inuu yahay qof aan gacan furan ah aad iyo aad ee sheekada noorta arabira waxay u fidan ku dhex jiray oo waxa ku dhex jira marmarka qaar in la isku dhaafo daacadnimada oo qofka daacad iyo waxuma wayna naftada ka run sheegta ha ina naftada ka run sheegta wax badan bay ku furtaa إلى نقفته قف كعام فرون وديق سيانة إن حبيني وحنا موايس إن وحكى لي إن تصين عيسى إن ترون شيء إن ماذا لفتي إن ترون سكشة معنا فينا ما شاء الله سود هذا لجانك شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا kaso xawaarihi soo kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121